وفد و هجامين يو وزير كوح برشدة الصومالية يا جارم مجالة بلدوين قبل كهيران تدبر كان وقف فاهين يو وريا هالكاسوغ صور مسوم نيوز خالد الكعسير وفد كان و هجامين يو وزير كوزارة وح برشدة هداية تعليم تسرع دولة فرع الكاسومالية حلبان عبد الله جود حبر سوغاري مجالة بلدوين يا حرون قبل كيران يا كوكوبان حلبان هذا اللبض وقال يا بارما كان دولة الصومالية كسو جود قبل كيران waxaan wafdigaan garoonka ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada dawladda iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan oo la magacaabay Cali Maxamed Arraale wajeedka xilbanaanada labada gole ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ku saleysan laba qodob oo kala ah oo kulgelida xaaladaha guud ee bulshada gobolka Kiiraan ay ku sugantahay iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka kaas oo u dhaxeeya madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageede oo diiday dhawaan xilka qaadista uu ku sameeyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ugu horeen waxa wadigan ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne gudoomiye Cali Maxamed Arraale waxana uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in maatinka wadigan ka kooban labada gole ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxa sharaf noo ah maanta inaan soo dhaweeyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhaweeyno magaalada Beledweyne sharaf weyn bay noo tahay waa halkii ay u dhasheen waa magaaladii ay ka soo jeedeen inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan maanta shalay way nooga duwan tahay maxaa yeelay waxa nagu soo kordhay dad culays leh mug leh aqoon leh mas-uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo maxaan ku raahdaa ka sii duwanba inay noo qabsoomaan insha Allahu tacaala sidaas ayaan rajaynaynaa waxaan leenahay wafdiga soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladiini Beledweyne ku soo dhawaada dalkiini iyo dadkiini gacmo furan ku soo dhawaada aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadaan waa maasintiin wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaa iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya xilibaan Cabdullaahi Good waxbaruhu hoggaaminayay wafdigan ka kooban labada gole ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada waxaana rajo wanaagsan oo ka muujiyay wasiir Cabdullaahi Good waxbar inay ku guuleysan doonaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka isla markaana ballan qaaday in maalmaha soo aadan ay joogi doonaan magaalada bulshada gobolkan ay kala qayb gali doonaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xurriyadda dalka waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd ee magaalada Beledweyne oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato Ilaahay waa nagu nabad keenay waxaa meeshan socda wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senatarradii reer Hiiraan ka kooban hawsheennu iyo muraadkeennu laba iskugu jirtaa inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doono xaalkiisu siduu yahay iyo arrin maalmaan taagneed inaan xal u helno waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo waqti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay oo ah maalintii calanka iyo maalinta xurriyada reer Beledweyne waa u nimid waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqdood arkaysaan kulligood intaasaa ka go'an haddaan daahnay raaligelinaan ka bixinaynaa howl qurxan oo wanaagsan oo lagu loo aayana waa jecelnaha inaan ka qabanno rajaad wanaagsan aan ka qabnaa insha allah waan ku guuleysanaynaa inaan xal u helno siyaasadeed waxa ka taagan Khaled Maxamed Ismaaciil Kacase Telefishinka Somali News Beledweyne